salaama saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa janaalka dabagalka wararka oo 21-da oo bisha koobaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas oo farageliyaan ra'iisul wasaaru ma aha nin mas'uuliyad khibrad dowladeed leh xafiis dowladeed ka soo shaqeeyay qaab dowladeed u shaqeynaya lagu hadlayn karo mas'uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka cabdi xaashi iyo boqorbuur madow oo ku dhawaaqay inay ka baxeen doorashada golaha shacabka faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya dilal ka dhacay magaalada galkacyo ee gobolka mudug ciidamada dowladda federaalka oo hub iyo gaadiid ku qabtay muqdisho soomaaliya iyo imaaraadka carabta oo furtay beej cusub iyo arrimo dhowr ah oo ay ka wada hadleen labada dowladood iyo dowladda itoobiya oo caddeysay inuusan waxba iska bedelin mowqifkeeda ku aadan soomaaliya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtay janaalkan ku soo biro subscribe sar muuqaalka laagsaar sheergareeyo la wadaag saaxiibada aad ku maasantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe janaalkan haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan aad baad u maasantaa halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatanna markaanu sii hambaqaadno qodobada warka janaalkana cabdi xaashi iyo boqor buur madow ayaa ku dhawaaqeen inay ka baxeen doorashada golaha shacabka soomaaliya boqor cismaan ow maxamuud buur madow iyo guddoomiye cabdi xaashi cabdulaahi iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda somaaliland ayaa shaaciyeen inay ka baxeen doorashadii golaha shacabka kadib markii ay sheegeen inuu ra-iisul wasaaraha la wareegay hannaankii doorashada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay ku eedeeyeen inuu isku bedelay cabdalashideeyaha lagu sameeyo been abuurka isla markaasna awoodii oo dhan in uu kala wareegay odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii beeshooda boqor buurmadow ayaa shaaciyey inaysan waxba kala socon kuraas xilligan lasoo dhejiyey oo keliya uu ogyahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka somaaliland kaas oo uu ka xaystay ra-iisul wasaaraha waa siduu hadalku u dhigay waxaan u caddaynayaa cid weliba inaan doorashadii faraha kala baxnay inuu maamulayo ra-iisul wasaaraha waxaa ku gadaaman afar reerkiisa oo haba gidira cid kasta waan uga ergoonnay sida beeshiisa waxna way ka qaba waayeen doorashadii halkaas ayaan ku joojinnay waxaa halkaasi ka soo baxa waa xaaraan mana aqbaleeno mana qaadanayna ayuu yidhi boqor buurmadow wuxuu ugu baaqi beesha caalamka iyo madaxda kale inay gacanta ka qabtaan ra-iisul wasaaraha oo ah sida uu yidhi nin khibrad maamul dowladeed lahayn sidoo kale cabdi xaashi iyo senator cabdi ismaaciil samatar ayaa ku baaqeen in la joojiyo doorashada kuraasta somaaliland iyagoona ra-iisul wasaare rooble ku tilmaamay inuu ka daran yahay farmaajo si kastaba waxaa sisii taraya cabashooyinka ka imaanaya dhanka doorashada golaha shacabka kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey maamul goboleedyada ay ku dhawaaqeen in xal laga gaaray tabashooyinkii jiray waxaan la ogeen waxyaabaha haatan keenaya cabashooyinkan cusub waxaana la isweydiinayaa ma dib ayaa loo hakin doonaa doorashada mise sidaan ayaa lagu soo gebagabayn doonaa maadaama 4 cisho loo qabtay in lagu soo gebagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya faahfaahinno dheeraadna waxaay ka soo baxayaan dilal ka dhacay magaalada galkacyo ee xarunta gobolka mudug wararka laga helayo gobolka mudug ayaa sheegaya in magaalada galkacyo ee xarunta gobolkaasi siyaabooyin kala duwan loogu dilay ugu yaraan 3 qof oo ka mid ah dadka deegaanka dilalkan oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxaa geysteen maleeshiyaad beeleed kasoo kala jeeda koonfurta iyo waqooyiga magaaladaasi oo ay ka kala arimiyaan maamulada galmudug iyo sidoo kale puntland ilo dadka deegaanka ayaana inoo sheegeen in markii hore maleeshiyaad hubaysan ayaa suuqa ariga galkacyo ku dileen qof ka mid ahaa dadka deegaanka waxaana kadib weerar qaaday maleeshiyaad ku heeba marxuumka oo iyaguna dilay 2 qof oo kale dilalkan ayaana salka ku haya xiisada la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan halkaasi gaar ahaan koonfurta iyo waqooyiga magaalada galkacyo ee xarunta gobolka mudug weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka mudug ee bartamaha soomaaliya saraakiisha laamaha ammaanka ayaana sheegeen inay bilaabeen howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey dilalkaasi galkacyo waxaa in muddaaba ku soo noqday dilalka iyo dagaalada sokeeye oo ay ku dhinteen oo kuna dhaawacmeen dad fara badan oo shacaba
dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalka ayaa hubiya gaadiid waxa ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahin ayaa ka soo baxay howlgal qorsheysan oo ciidanka ammaanka gaar ahaan kuwa booliska ay ka sameeyeen qayb ka mid ah magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyay degmada Dharkiile, waxayna ciidanku guri-guri u baarayeen xaafadaha qaar ee degmadaasi. Gudoomiye ku xigeenka amniga degmada Dharkiile Cabdullaahi Xasan Afrax ayaa sheegay in waaxda labaad ee degmadaasi ay ka sameeyeen howlgal amni xaqiijin ah si looga jawaabo cabashada ka soo yeertay bulshada degmada. Cabdullaahi waxa uu sheegay in waaxda labaad ee xanaano bulsho ay qayb ka noqotay xaafadaha degmada Dharkiile ee uu gaaray howlgalka nabad sugidda ah oo ah mid ballaaran oo ka socda degmadaasi. Taliye ku xigeenka qaybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir Bashiir Cabdi Ziyaad ayaana sheegay in ujeedka howlgalkan uu qayb ka yahay uu diyaargarowga doorashada la dardar gelinayo muddada ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kalena waxa uu xusay howlgalka intay wadeen inay ku soo qabteen hub iyo gaadiida. Howlgalkan waa mid amni sugida oo qayb ka ah diyaargarowga doorashada booliska iyo maamulka degmada Dharkiile oo iskaashanaya ayaana sameeyeen howlgalkan. Badqabka bulshada iyo in nabadgelyada ay u dhacdo doorashadu waa muhiim, ayuu yiri Bashiir Cabdi Siyaad, taliye ku xogeenka qaybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir. Wadooyinkii lasoo dhaafay waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka socda Muqdisho oo ay ka dhacayeen weerar qaraxya iyo dilal qorsheysan. Arrimahan ayaana ku soo aadayay iyadoo haatan magaalada ay ka socoto doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya, taas oo keentay in dowladda ay xoogga saarto doorashooyinka dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadkana waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya Cabdi Zaciid Muuse Cali ayaa Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta uu jooga Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Cusmaan oo booqasho sharafeed ugu yimid. Wasiirka ayaa la wadaagay danjiraha sida dowladda federaalka Soomaaliya uga xun tahay weerarkii lagu qaaday magaalada Abu Dubai, isagoo uga tacsiyay dhibanayaashii ay waxyeelladu kasoo gaartay falkaasi arxandarada. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ayaana waxa ay kulankooda kaga wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo, horumarinta iskaashi dheef wadaaga iyo wax wada qaybsiga labada dal. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xiriir joogta ah la sameynaysay dowladda Imaaraadka Carab oo dhowrkiisana ee lasoo dhaafay uu xumaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladooda. Wahagaagii daawadayaal imikana waxaanu eegaynaa dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan waxba iska bedelin mowqifkeeda ku aadan Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ayaa wax laga weydiiyey booqashadii uu dhowaan halkaasi ku tagay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Wariye ka tirsan idaacad ku taala dalka Jarmalka ayaa weydiiyey in booqashada madaxweyne Bihi ay dhaawici karto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, wuxuuna ku jawaabay: ma jirto wax isbedela oo ku dhacay mowqifkeenii Soomaaliya ku aadana, mana doonayno in imaanshiyaha Bihi ay dhaawacdo xiriirka nagala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliland ayaana dhowaan booqasho uu ku tagay Itoobiya kadib ku laabtay Hargeysa, waana booqashadiisii koowaatan iyo intuu uu dagaalka ka bilowday Itoobiya. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane ayaa isna lagu waramaya in safar uu ugu ambabaxay dalka Itoobiya, wax faahfaahin dheeraad ahna lagama bixin safarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Tiktor Ciise Keed Maxamuud oo ka hadlaya safarka madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi sheegay in xilliga ay tageen ay ahayd xilliga ugu munaasibsan oo safar ku tagi karayn dalka Itoobiya. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaana tilmaamay in kulan aldhexmaray wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Bihi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya looga hadlay dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaanka mandiqada geeska Afrika. Dhanka kale, wasiirka ayaa ka jawaabay su-aal ahayd in wadahadaladan ay ka mid yihiin arrinta dekedda Zeelac, ayuuna wasiirku waxa uu beeniyey arrinkaasi waana arrin aan sal iyo raad lahayn, nin wariye ah ayaana ka timid markii hore, ayuuna yiri. Hadalaynta Zeelac ayaana maalmahan baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha haysatay, balse ma jiro ila rasmi ah oo arrinkaasi xaqiijin kara. Waana markii koowaad ee ay Soomaaliland beeniso tan iyo inta safarka madaxweynaha Soomaaliland soo shacbaxay. Tiktor Ciise ayaana iska fogeeyey in qayb la safan yihiin dagaalka ka socda Itoobiya, isagoona sheegay in dagaalkaasi ay iyagu dhexdhexaad ka yihiin. Safarka madaxweyne Muuse ayaana imaanaya xilli Itoobiya ay kasoo bixiso dagaal la sokeeyo qaraar, inkastoo weli aysan jirin heshiis weyn oo gudaha Itoobiya ka dhacay. Dhowr jeer hore ayuu madaxweynaha Soomaaliland booqday Itoobiya oo uu kala dhexeeyo xaadheer iyo xiriir ganacsi oo muddo fog soo jiray. Muuse Bihi ayaana intii uu ku sugnaa dalka Itoobiya waxa uu booqasho ku tagay xarunta waxbarashada ee Hawaasa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Vana. Booqashadan ayaana waxaa madaxweynaha Soomaaliland ku weeliyey madaxweynaha gobolka Sidama, wasiirka maaliyadda Axmed Ashiid, wasiirka arrimaha dibadda, gudoomiyaha guddiga maalgashiga Itoobiya iyo madax kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Maamulaha xarunta warshadaha ee Hawaasa ayaana wafdigan ku soo
dhaweeyo wuxuuna sharaxaad ka bixiyay waxtarka weyn oo ay xaruntaasi ka geysanayso horumarka dhaqaalaha dalka Itoobiya. Madaxweyne Muuse Bihi waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu booqday xaruntan, wuxuuna sheegay inuu aad ula yaabay shaqada halkaasi ka socota. Xaruntan waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay midda Afrika ugu weyn, cabirkeedu waxa uu yahay 194 hektar oo warshado kaliya ay ku yaalaan. Guud ahaan Daawad Yaal wanaagsan intaa warkii aad kala socoteen Jeneraalka Dabagalka Wararka, fadlan hadana ugu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saaray jeneraalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24 gacan halkan ku bayno aragtidiin halkaas noo gureeba muuqaalka shir gareeya laakiin waa inoo muhiim Daawad Yaal wanaagsan intaa daawashada ila socodka warka Jeneraalka Dabagalka Wararka.